qoraalka soo baxay saaxiibada caalamka ayaa lagu booriyay dhinacyada Soomaaliya, iyagoo dhammaystiran inay si aanba qaadaan wadahadal kasta oo xal loogaga raadinayo qabashada doorasho loo dhan yahay. Beesha caalamka ayaa bogaadisay wadahadallada xukuumadda iyo midowga musharaxiinta, iyagoo dhinaca kalena ugu baaqay in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahi ay isugu yimaadaan shirkii la sugayay arrimaha doorashada, iyada oo la fulinayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 lagu gaaray Muqdisho, iyadoo sidoo oo kale la eegayo soo jeedintii ay guddiga farsamada ee 15-kii ilaa 16-kii Februari ku shiray magaalada Baydhabo. Qoraalka beesha caalamka ayaa u dhignaa sidan: saaxiibada Soomaaliya waxa ay soo dhoweynayaan si socoshada wadahadallada 10 Maarij ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo golaha musharaxiinta madaxweynaha kadib shirkii guusha ku soo dhammaaday 25-kii Februari. Saaxiibadu waxa ay codsanayaan ra-iisul wasaaraha iyo golaha musharaxiintu madaxweynaha inay ku burriyaan sidii loogu tallaabsan lahaa horumar hor leh. Waxa aanu sidoo kale ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowlad goboleedyadu inay qabtaan jir madaxeedkii la qorsheeyay maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo qorshayaasha fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, loona soo gebagabeeyo dib u eegista soo jeedinta guddiga farsamada ee 16-kii Februari si geedi socodka doorashadu uu bilowmo iyadoo aanay jirin dib u dhac dambe. Warkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa imanaya xilli dhinaca kalena dowladda waddanka Maraykanku ay ugu baaqday madaxda Soomaalidu inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u kulmaan. Qoraal kooban oo la soo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda ayaa lagu yidhi wafdigu waxa uu socdaa waa in madaxda Soomaalidu ay hadda kulmaan si ay u gaadhaan go'aan fiican oo u gogol xaadhaya ummadda Soomaaliyeed, isla markaana sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadalka doorashooyinka. Wardi Xasan Daahir Bulsha TV. Macmiil in shirkadda Somtel ay ku dhaafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amaba se bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.